فؤاد يوسف علي وحن كويدين لا عرس مركو غوريسا حالدا عفمد عرس مليغا ورن وحوجي حالدا عفمد حقا وحن سوق ليفانتيان ليفانتيان مركا سوق لي سيليل بليغي غو ير بليسي ابخي دو جوغ ماشا مركا كوجيرو وح لوغها اياي غوغاي ودر كيريس موس انا لاي هي درماتولوج بانو باهانا هي جيركيغا ايكتا ليلي مهدي جيري reerkayga inaan la hadlo oo ku jiraa gabood baan ku dhex jiraa dadkaygu ido doonay war dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro waa la ii diiday telefoon ee nabarada sheegaysid halkii kaaga yimaadeen walaalkayow nabaradani waxa leeyahay hanu problem allergic baan leenahay hygiene ka imanaysa marka way ugu dhaceen waqti aan demisnafki uut way ugu dhaceen waan ka bogsaday laakiin si halkan marka dib u galay waxaan dib ay ugu soo baxeen waan u sheego waxaan ku yiri war doktor ba iswaaniye jirtay aan huda cali balada waa dermatolog waxay fariistaa biltiyey war ii dir ilaahay ka baqo keena imika wax doktor wad la kulantay haa ma jiraa haa laba doktor ba shalay imiday doktor yasoo iyo xamedu ayaa imiday marka wax xaaladda jo dhan way arkeen waxay guuraadeen waa inaan ku dirno bilo oo ma aragtay inay lagu soo baaro waxaan ku yiri fowadu haa in waxa la yigeey maxkamada haa markii lagu soo xiray haa may imika way yimaadeen darad toole iyo shalay way yimaadeen waa lay ogolaaday darad iyo shalay bay yimaadeen inamadan in penitensiyo wax jirti leh wax dhibo kale ay ku geysteen ma jirtaa may ma jiro hanjabaad rag iyagu iska badaa ay soo galaane inay ila hadlaan ba ka madnuuc ahayd anoo saliil duus ku jira ilmay hadlinba waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso saliilka agtaada ah raalosh raalosh hadduu ku soo haa waa run haa askarta